Wutooyin ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ayaa Soomaaliland gudaha u soo galay. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya inay dowlad tus military wada sameyn doonaan Hargeysa iyo Addis Ababa. Raysal Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi ayaana qaadaya tallaabooyin degdeg ah oo military. In ka badan 2,000 oo askari oo ciidamada Soomaaliland ka mid ah tababarna ugu soo dhammaaday waddanka Itoobiya ayaa qayb ka noqonaya dowlad tuskaasi. Itoobiya oo in ka badan 7 bilood diblomaasiyadda daaha dabadiisa ka fulinaysay qorsheheeda ayaa beddeshay dariiqii diblomaasiyadeed hore iyadoo loo sibir saarayo. Heshiiska difaaca ayaa ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya toddobaadkiina dhaafay. Haddaba muxuu uga dhigan yahay Soomaaliland dowlad tuskan iyo tallaabooyinkan cadcad ee ay qaadayso dowladda Itoobiya? Warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee geeska. Ilo wareedyo warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in ka badan 720 gaari oo kuwa xamuulka ahi inay ka soo gudbeen xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya inay ku rarnaayeen saanad military oo ay Hargeysa iyo Addis Ababa doonayaan dhowaan inay dowlad tus ku sameeyaan, iyadoo oo goolaaftanka military ay dhinacyadu ka sameyn doonaan suuxdinta u dhaxaysa. In ka badan 2,000 oo askari oo Itoobiya ka soo qalin jabiyay haatan oo dhinaca Soomaaliland metelaya ayaana ka qayb qaadan doona ismuujinta dhinaca militariga ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada sameynayaan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigi doonaa saanada noocyadeeda kala duwan ee ay Itoobiya leedahay, sida diyaaradaha darooniska iyo kuwa qumaatiga u kaca. Waxaa barbar soconaya tallaabooyinkan militari, kala saxeexashada heshiiskii safgaradii madaxweyne Biixi iyo Raysal Wasaare Abiy Axmed, iyadoo oo taliska militariga ee labada dhinacna ay kulamo ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, halkaasi oo ay ku qorsheynayaan sida uu u dhacayo goolaaftankooda militari. Dhaqdhaqaaqyada haatan socda ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliland ay ku heli lahayd aqoonsi caalamiya, Addis Ababana ay ku soo degi lahayd 20 kiilomitir ee biyaha badda casi u kulaalaya, iyadoo oo heshiisyadii difaaca ee tirada badnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ay soo dhaafilayihiin magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waxaana si weyn xiisadan diblomaasiyadeed dabka ugu sii shiday heshiiskii difaaca ee toddobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu la galay dhigiisa waddanka Masar Cabdi Fataax Al-Siisi. Tanina waa sababta keentay inay Itoobiya damiciida ka bareedho iyo doonista Soomaaliland. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa khubaradu kula talinayaan in Soomaaliland ay helayso aqoonsi caalamiya waddamada taageerana ay kor u kaceen marka loo eego adduunka. Tanina ay ku khasbayso inay siyaasadeeda wax ka bedesho oo joojiso dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland ka dhanka ah ee ay ku hawlan tahay, iyadoo oo wada hadal lagu xalinayo xiisadda tan siyaasadeed ee ka dhexaysa 73 sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliland iyo Soomaaliya. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee haatan socdaana ay ku khasbayaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inay ogolaato madax bannaanida Soomaaliland si loo baajiyo damaca waddanka Itoobiya, balse arrintaasi waxaa ka dhigaadeegtay Soomaaliya iyadoo oo doonaysa dal iyo dad go'aankoodu midaysan yahay oo aanay ka arrimin 73 sannadood ee ugu dambeysay. Talooyinka uu dhagaha ka furaystay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ah kuwa xalka kama dambaysta ah ee Soomaaliya iyo Soomaaliland uu ku jiro. Damaca Itoobiyana waxaa lagu baajin karaa oo keliya Soomaaliland oo ka hesha Soomaaliya waxa ay Itoobiya ka doonayso. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowlad tuska sida wadajirka ah u sameynaya iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee haatan socda ayaa Soomaaliland uga dhigan guul taariikhi ah. Dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudna waxa ay u tahay tallaabooyin muujinaya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay ku hawlan yihiin inaanay waxba ka bedelayn heshiiska safgaradii madaxweyne Biixi iyo Raysal Wasaare Abiy Axmed.